madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi oo ifti ballaaran uu hoggaaminayo ayaa maanta waxaa si diirran loogu soo dhaweeyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo dhaweynta madaxweynaha iyoftigiisa ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo Isimo Salaadeen Cuqaal, waxaa garad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Madaxweynaha iyoftigiisa ayaa waxay ka soo kicitimeen magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo ayaamihii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen madaxweynaha iyoftigiisa. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa intuu ku sugnaa magaalada Baran ee gobolka Sanaag waxa uu gobolkaasi ka dhagxadhigay mashaariicyo horumarineed, waxaanu xariga ka jaray mashaariicyo fara badan oo ay dowladda Puntland ka hirgelisay magaalada Baran iyo weliba gobolka Sanaag. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Boosaaso waxa uu la hadlay warbaahinta. Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ugu horreysa horumarka iyo nabadgelyada dowladda Puntland. Madaxweynaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: bismillaahi raxmaani raxiim, guddoomiyaha iyo maamulka gobolka iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka iyo degmada, aada iyo aada ayaan idinka mahadnaqayaa idinka iyo shacabiga reer Boosaaso. Soo dhaweynta qolada badleyda maantana soo dhaweyseen runtii oo ahayd mid runtii aada noo farxadgelinaysay. Waxaan u nimidinaa magaalada soo booqan lahaa. Magaaladana waa caasimadii saad ku sheegtay ganacsiga ee Puntland, waa halbowlaha Puntland weyn, runtii waa artriga Puntland. In magaalada xaaladeeda amni iyo xaaladeeda maamul iyo arrimaha bulshada ka hadashay inaanu u kurgalno oo wixii isbedelo ka jira iyo anigu aan ku kordhino karno oo wanaaga inaanu ku kordhino insha allah. Waan ogahay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka jooga oo wasiiradu ay ka mid yihiin oo maamulka gobolka iyo degmada ka mid yihiin qaryaha qaybta dhammaantiin, inaad hawl amni oo wanaagsan oo jiddi aad ka wadeen magaalada. Dabcan sharwadayaasha iyo Daacish iyo Shabaab way geysanayaan dib, laakiin waxaa muhiim ah in aan loo jicinjicin, inaan loo dabcin, inaan loo baqinin cadowga xunka ahoo. Runta aan isaga filan nahay, waxaan aaminsanaa dadkeennu saan marar badan ku celceliyey, haddaan isku xiraano shacab ahaan, shacabiga oo dowladda usoo warrama wargeliya wixii dhib ay arkaan, wixii ay ka wasisaan, wixii ay ka shakiyaan inay la socosiyaan hay-adaha amniga iyo gobolka iyo maamulka gobolka iyo degmada ayaa la rabaa. Waxaa warjanaya insha allahu. Waxaa hadda ka nimid safar dheer oo aan ku tagnay gobolka Sanaag, magaalada Baran, kulay shaashadaha aad ka arkayseen iyo maaragtay baraha bulshada. Runtii halkaas waxa weeye waxaa aad baan ku soo dhaweeyey. Waxaan kala kulanay shacab wadaniyiin oho Soomaali oho Puntlandariisa oo wanaagsan ayaan kula kulanay, oo kal iyo laab iyo si niyadaba u ah Puntland meel kalen aan jirin ayaan u tagnay, waana soo dhaweeyeen. Isbeddel xoog leh ka socda gobolkaas oo ah dhanka horumarka iyo magaalooyinkii oo sii camirmaya. Runtii aad baan ugu farxanay waxaan kusoo aragnay. Runtii ama ha ahaato isbedelka ka muuqda ama ha noqoto dadka niyadooda iyo waxqabadka ay higsanayaan, waxa ay rabaan inay samaystaan bay higsanayaan, runtii wax weyn bay ahayd. Niyadiyada aad bay u soo dhistay. Aad baan ugu farxanay insha allah. Kolay dalka intii iska lab arki doonaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale soo dhaweyntiina. Wa Maxamed Axmed Salaad, Cagta Haajiga, Telefishka Caalamiga Soomaali Kebel, Boosaaso.